عبد الله حسن يني ما هنك صدر يجا كوكور أبو سنجيجا هجرة روحنا كورا أم سيم تارق ده سيدك وحقوس كان كلك سابسن ما هن تارق ده سوماليات ميك مقاضنين لك أو حلير ديق وحباس حدي أوجا وي ما دمش وين أتكم وقتا وحشرف يا جونمي نوع إن المنطقة قيب غاضني إن سودو إن سيدك رنتي تارق دي أسقرتا أنا جواد السيد عبد الله حسن هبريرتيس أو بوسك إسماعيل مري علي دوح أمانت بوسك سينا كوتا جنا في العيا وصيفك بقى قريه رجع سايد له
يقان سمع دسو ما حالي رجع هكين يبا أكودا سمع دسو ما حالي رجع هكين يبا أكودا سير عبد الله حسن يني ما هنك صدري جا أكو خور أرو سنجي جا هجرا روحنا كولا أم سيم أرو سنجي جا هجرا روحنا كولا أم سيم سيد عبد الرحمن جمع عامر سما أكو كون سود ويننا هذه وويل بس بس ورتو بيبن ورابشو باور كي كخاتو هذا الكوك باقوا بيروت سيادي بوكو ده هيو باس وكدرينيا وبي هتري جا استوشن بره هلا بوا بلاد هنجري برلا بويا فيسم برجي جا كوبا ده نبلا له لوري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام سلام كدي وحش شرف إنه إله محمد إسكاله يسوق هاي كان ماشى مركز حيقة وحام هذا اللي دتك كسر غيب قالي وقت وصهوري ووالكود سيد كيسو معدين سودويان ونوما علينا سيدو سودو إذا شعر سنورها تهاي نم برجلها تهاي ودن كاي كسودو دت كاي كسودو جمع فرو كسودو كل جعل كسودو آدي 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 وحن وفر حسننا هاي دت كاي يغرب جوكته أو فرها بعدين مغن أما عن تلا أم وح إن حكتر كرا إن أظهر ونغتيد وخصو ديدان إن شاء الله تعالى anagoo si kalbaqle oo staafiga ku soo dhaweeyna waxaan wali ku sheegaynaa in aan niyad qaali ah iyo dadaal qaali ah aan kugu bixin doono insha Allah ta'ala dad badan oo iimaan laha oo hadda is aragnay maadaama waqti dambe noqoto dadku xiyaar aaminsan yihiin 6 saacad yar miyaan saxaa 6 saacad noqonaysa yaa dad badan oo odayaal ah dadka ogtay maanta waa qurban casal joogaa soo tahay insha Allah gamaa ruksu salaam aleekum ay walaal ya sayidi أيوة إن شاء الله تعالى ما أنت وحن هل كان سكوبني ميت إن السود وينو إذا لهن تيمبا أنت نو شخصيات سكوبي مادين إن السود وينو سيد عبد الرحمن شام عامر أوه نين رنتي سعدال يو ينوقي ميت سفر دمانتين وحن مر لو تاجنا هي وحوي إن السود وين تيسا وحاشرف يا جوني مي نوه إن ما أنت كقب غدا ناي inaan soo dhaweeyno sayidka runtii taariikhdiisa qorta waxa halkan loo taagan yahay maanta waa asaga runtii anagana sharaf bay noo tahay sayid soo dhaw dadkaagina ku soo dhawow in badan alxamdulillaah dhamaan ka soo qayb galayaasha misana dadka ka soo xadiray inay soo dhaweeyaan sayidkana runtii aad bay ugu mahadsan yihiin waxaan rajaynayaa mar waliba in waxa weeyaan soo dhaweynta sayidka iyo dadka uu ka tagay sayidka iyo caruurtiisi iyo inta runtii khayrku saaxibka ah in soo fiican loo soo dhaweeyo xaqiiqatan waxa weeyaan sayidka waxaan rajaynayaa in si qurux badan uu ku joogi doono inta yar uu ina la joogo dhamaan aad baan idin salaamay waadna mahadsantii jazakallahu khayr meeg ma qaadanin laakiin caa waxa la yiri dhiigga waa wax baas haddii awowga u yimaado meesha waa inaad ka muuqataa awow macna waxaan ku leeyahay soo dhawow wadankii waa wadankaagii dadkii waa dadkaagii intana qof waxaa loo taagan yahay kalgacayl lagu qabo khaasatan aniga xaflad leegama baran dhiiggaa soo bixiyey marka waxaan ku leeyahay soo dhawow awow gacmo furan ku soo dhawow waana ku wada jecelnahay haween walbana dadkaagii casuumaadkaaga waad arkaysaa insha Allah maasha Allah farxad ay ii tahay aniga oo gabadha sayid abdulla xasan habriirtiis ah oo booska ismaaciil mure iyo cali dhuux maanta booskiisina ku taagan ha filaya ayay aan ku ahay marka maasha Allah soo dhawow soo dhawenta ina ka muuqdo gabayo ku tiriyo farxad qaas ay ii tahay ayay macaan soo dhawow assalamu alaykum waxaan jeclahay fursadan qaaliga ah inaan ma aragtay aan kaga qayb qaato in aan soo dhaweeyo ugaaska amse sayidka Cabdiraxmaan Jaamac Aamir kolley maanta umaan aniga imaaday Nairobi intaan ehelkaaga waaye maxaba iyo jaceyl ay kuu qabtay saacadan meeshaan u taagan yihiin waan ogahay saacan waa saacii la nisan lahaa mise la hurdi lahaa adigana safar dheer baad soo gashay waxaa fursad qaali noo ah inaan meeshaan maanta kugu soo dhaweyno ehelkii aad ka dhalatay ku jecel gabdhaha maaragtay Buraanburka aadka u qiimo badan oo qaaday waad imaansan tihiin farxad ay noo tahay dhammaan ehelka meesha iskugu imaaday inaan maaragtay ku soo dhaweynaa sayidka meeshan taariikhda sayidka wax quuskan kali ku saabsan maahan taariikhda Soomaaliyeed buugtayga maaragtay meel
بوك قالي اغا جيران marka waxaan leenahay waqti badan iyo ma aragtay fursad badan baa soo heli doona waa la isbaran doona kaliya caawo soo dhaween adigana waa daalan tahay waa xilli dambo kaliya waxaan u meeshan u joognaa inaan ku soo dhaweyno ku tusno qalbi wanaagsan iyo ehel ku jecel inuu meesha ku joogo marka soo dhawow waan ku leenahay waana waqti badan waa wada qaadan doona insha Allah shukran ani magacayga sahal ali dhaha mc ga dhadajabulaanahay masha Allah soo dhawow marka adigaan fursad ku siinaynaa soo dhawow tolka la hadal assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatu dhammaan mudanayaal iyo marwooyin dhammaan cuqaasha culimaadiinka madaxda sharafta badan dhalinyarada hooyooyinka qaaliga ah ee waqtigooda qaaliga ah halkan u soo istaagay soo dhaweyntana u yimid ayada oo ay tahay xilli aad iyo aad runtii xilli dambe ay tahay aan runtii waxaan dareemahayaa farxad aad u weyn xilligan oo ay habeenbar dadkayga oo eraboorka ii taagan runtii shucuurta aan dareemahayo wax la soo koobi karaayo halkan lagu soo koobi karaayo maaha waqti dambe walow ay tahay oo aan jeclaa in aan hadalkana sii dheereeyo laakiin waqtiga oo aanan fursad ii siinaynin iyo waqtigiinniyo oo runtii aad iyo aad halkan aad u timaadeen xilligan dambe sidaas awgeed waxaan jeclaan lahaa insha Allah kulan dambe oo aanu isu wada nimaano dhammaantiin dhammaantiinna marka ugu horeysa anaa idin wada casuumay inta idin casuumin anaa idin wan casuumay dhammaantiin gabdhaha sharafta leh odayaasha culimaadiinka cid walba oo meeshan timid iyo inta aanan imanine kasoo gaari weydayba dhammaantiinba anaad ii casuumantihiin haddii alla yidhaahdo allah idin sharfo waa sharfantihiin aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinaya.